بسم الله وكفى. عشر كنا و reward for virtue انت اسكنات اينا سلانتا رديان سلام الله عليكم. My friend Herbert has always been fat, but things got so bad recently that he decided to go on a diet. He began his diet a week ago. First of all, he wrote out a long list of all the foods which were forbidden. The list included most of the things Herbert loves: butter, potatoes, rice, pear, milk, chocolate, and sweets. Yesterday I paid him a visit. I rang the bell and was not surprised to see that Herbert was still as fat as ever. He led me into his room and hurriedly hid a large parcel under his desk. It was obvious that he was very impressed. When I asked him what he was doing, he smiled guiltily and then put the parcel on the desk. He explained that his diet was so strict that he had to reward himself occasionally. Then he showed me the contents of the parcel. It contained 5 large bars of chocolate and 3 bags of sweets. Asharkan, asharkan wali baka disenya han rabta adiga e kurita adinta ho. Simple bus stain is kisad had afkin grisk o link kofraw yesterday ya kadisenya. A reward and for virtue. Reward wali bal aray abal mariyoka l aray ama kakan iyoka. For virtue, virtue wali bal linka say rein reinga linka say. My friend Sahib K. Herbert, Sahib K. ama Widay K. Herbert, has always usmarkast been waliba haadajaray fat, ko kulusa haadajaray, kulusa haadajaray, ama buru naadajaray. But lacking things, waliyabi got so bad, it in isbedali, recently dawantung walbadanga isbedali, that he isbedelka soo usuba decided go ansadi to go on anti usa macnihi raadi ama ambaha a diet ha dhakhtarka cuntada ama raashinka waayo dadka kulkulus raashin la kareebo i raashin liin qoro oo qaasay oo ameenga jara marka diet waliba leerahin raashinka mirin iyo leerahin. He began waliba bilaabay his diet. Raashin jay khaaska ee waliba bilaabay oo liiska linko gori ama ka goran a week ago. Todobaad mudulka rooga ya bilaabay. First of all, maddi inka horreyti, he wrote us waliba goray out. Waliba goraday us a long list. List deera goraday. Of liiska say der oo eh. All the food is dammaan walaagi raashin hai, which raashinka soo war forbidden mamnuuc ka hay wal kasta oo lan kulus macnihi mamnuuc ka hay liisk ki haya qoradi lankan raashinkaas iyo wa qoradi leer he us wrote out waliba qoradi a long list list dheera qoradi of foods which were forbidden معني راشن كاسي او ممنوع كهاي My friend Herbert وذاي كي Herbert has always مركزت بين ولي بهذا جري فات كو كلو صح هذا جري but لكن things got so bad recently ولا ايد ان اسبدل دوانتن that he decided ولي بقو انسدي to go on انتي اسا انبها a diet مادام لنكون كل ساعات جري والبدن اسبدلي مدو والبدن اسبدلين لو انتم ولي بان بهي a diet راشينك غارك اه he began ولي بلاوي his diet راشينك شي غارك اه يبلاوي a week ago تضواد مدل كروغ first of all مدو انك هرريتي he wrote us ولي بقري out a long list list ديرا قري
of liiska soy oo ah all the food is dhammaan wali raashin ah which were forbidden oo la kama mamnuucay. The list liiska included waliba kamid hayay most of ama waliba ka jaray most of inta badan the things waliyaabagi Herbert Leffis Herbert usu jeeliye walaagi usu Herbert jeeliye leba ka jaray liiska oo kamid ah walaa usu jeeliye batter subag potatoes batataga rice brisk beer khamraga beerka la inkasaw milk wanta ama caanada chocolate shukulaatada and sweets e macmacaan oo dhan. Yesterday shalay I paid an waliba biyay him us waliba ka biyay a visit siyaara ama reer deyme ama booqasho ka biy macnihi ha reer deymoodi ha booqadiyo ha siyaaradi. I rang an waliba an weeriyay dabeel gambaleelka guriye birsho gambaleel ma leh waliba ha jukaay min macnihi idahan kow dhowey ama han jukaay and was not surprised layaabna mahayna to see intii aan araga layaabna mahayna intii aan araga that Herbert iyadoo Herbert was still willy eyi as fat as ever sidii hordhaan buu is unkulu saada jiray intii is unkulu siyo inii aan aragu Herbert wa layaabla mahayna. I rang an waliba an kow dhowey the bell gambaleelka ama idda an kow dhowey and was not surprised layaabna mahayna to see intii aan aragu that Herbert iyadoo Herbert was still willy as fat as ever sidii hordhaan leh inkulu siyo. He led me usu waliba anna iin waday into his room ha qolshay iyo iin waday qolshaya macnihi iin kaxeeyey and hurriedly markii qolshay iin wadina hurriedly si degdeg ah hit walibaan gariyay a large parcel ha thief billering ama boorso billering iyo gari under waliba ka hoos gariyay his desk miiska shay iyo ka hoos gariyay. It was obvious iska edaytay that in he was very impressed usi eed ngwelwelsinahay oo macnihii lan walla ka qobadi ahaan ngwelwelsinahay when madi I asked and warsadi him usa what he was doing wala usu suu biyaayi madi ana usu warsadi he smiled usu muusadi ilkowa edaayi guiltily waliba ang muusaday sidii lang fal dembe ka jara la qobadi haan iya muusadi and then markaaska bacdishe but waliba dhikay the parcel tiifkii ama dembiili ee boorsadii on waliba ha kor dhikay the desk miiska ha saari. He us explained sharaxi waliba sharaxay that his diet intii raashinka shay gaaska leenka qori was so strict iyikoo macnihii dhib badan oo linka e kaada korna that he had to intiina waajib isu kahay to reward himself occasional intii mararka qaar iska abaal mariyay markan jumladan laba boolan qaada koro raashinka ling ori maadaama mar walba usan aamo korna jeelayna madamada le intii aamo hayti walaan fasiri korna lama afluu jumladun ama waliba la erey kore boorsadii laka qobaday lankan oo miisku is xasaari mamnuuc kahayti warniyow diet baba kii ogaynay may ungurugun macnihi macmacaankun ahaan qaadati jawaabtii intii isu ka dhika madamadana intii naftay ana raali garay iska raali garay mudanta lamada boolan fasiri kore then ka bacdisha he showed me waliba ana ay tusay the contents walaya ka koobanta of the parcel boorsada it contained boorsada waliba ka koobanaytay five large bars shan hirma of chocolate oo shukulaato ah and three bags i sidde boorsa oo yaryar of sweets oo macmacaan ayay ka koobanaytay
My friend Herbert, saaxiibkay Herbert, has always markasta been fat, kulu saada jari, but laakiin things got so bad recently, wala eed in isbedeli. Wala humaadi. Dhawaantu. That he decided to go on city, to go on a diet until rashing qasale am. Am rashing mirin. He began wali ba bilaabay his diet. Rashing ki shay mirin ama qaska eh wali ba bilaabay a week ago. Todobaad muddo la karoogo bilaabay. First of all madin ka horeeyti he wrote wali ba out qorday a long list there of the food of all the foods. Waliba qorday dhammaan raashinka waa which were forbidden oo mamnuuc ahaay. The list included waliba kamid hayay most of inta badan the things waliyaabogi Herbert Levis Herbert sujeeliye oo kamid ee batter subaga potatoes batataga rice briska beer birk milk wanta chocolate and sweets ee mamayaanka dhan. Yesterday shalay I paid him a visit and usi boogaday. I rang an waliba angweriyay the bell gambaleelka angweri markii an gurushay boogaday and was not surprised. Layaabna mahayna to see intii an arag that Herbert, iyado Herbert was still as fat as ever, wili sidii an kulusiya. He led me waliba in waday into his room qolshaya in waday and hurriedly walibana si degdeg eh hit an gariyay a large parcel boorso bileerin under his desk miiska shay hoostiisa ka gari. It was obvious iska edaytii that he was very impressed until see it walwalsinaay. When maddi I asked him an warsadi what he was doing wala usu suubiyay maddi an warsadi he smiled usu moosadi guiltily si dembu len dembile hanga moosadi. And then markaaska baad she put the parcel boorsadii waliba dhikay on the desk miiska ilintis yah saari. He explained is waliba sharaxay that his diet intii macmacaanshay was so strict intii cuntadiis miraanyada ah ama khaaska ah lengori was so strict haytito dhib badan oo naftiis mirdaaxan ka hayna that he had to reward himself occasionally etan anti mararka qaar iska qanci naftiis. Then markaaska bacdishe he showed me waliban it to say the content is waliyaaba iyo carbonite of the parcel boorsada. It contained waliba boorsada carbonite 5 large bars of chocolate shan hirm oo shukulaate and 3 bags of sweets is the boorsa oh ma'an eh. Comprehension and braces waliba leray fahan gaaban. Answer ka jawaab la ka yiri this question is su'aal ugun ka jawaab in not more than walanka ka badanayn 65 words lihidun ishan eray walanka ka badanayn ka ka jawaab. Su'aalan ko rayti jawaabti aan iska leh. Ko. Is Herbert lanka la eraw fat kulus ya or not imbonar tawma kulus? Has he gone on a diet? Diet ya us ambahay or not misamaya? So ya dad ya lafade inti jawaabti nini skiru o degan sida anna. Oli balla ya. Herbert lankal eraw is so fat eeda an kulusiya but lakin he has gone on a diet waliba an bahay dhakhtarka raashinka lambar lama adi la koofaday markan shaqeeda waa bilaabatay waa baleer arday intii uu macnihii layliga un ka jawaabna waliba qaadaan geeg suugantin afka mayka koonfurta galbeed Soomaaliya hodanka ka eta geek waliba qaadaan ha hees ajiibe oo jeel ah laakiin jeel aan suubsanta balse laakiin ana mataawiyo intii jeel eta heesto waliba qaaday lan leeraw muxuddiin oo kamid ee abwaanada ee kabanistiyaasha ama muusikistiyaasha ehna fanaaniinta ee ugu weyn dalka Soomaaliya qaasatan dalka koonfur galbeed Soomaaliya walibana iyana markaysa la qaada seestasay talantaaliya fanaanad qaali ah runtii cod dahabi ah leh fanaanada boqoradda codka koonfur galbeed Soomaaliya ama boqoradda dalka Soomaaliya ee af mic intii ka heesa Soomaaliya geyga Soomaali dhan waliba linkasay nuurta arlaadi maga maskiin malka ah maalna mawlilin daba ma hayne
waliba layaa madanka horeeyta dabcan walaal riyahayana abwaanka waliba fanaanka muxuudiin waliba ka bilaabay aheen ama kaag ii yaaba afka lahay siday ereyday su-aalaha ama kaag ii yaaba afka lahay sidee ereyday su-aalaha waa macnihii dandansiyo ama kaag yaaba afka lahay sidee ereyday su-aalaha ilay yan waliba ka jawaaba sahan ereyday su-aalaha uu uurka nkahayto edayso ogaado ariirow su-aalaha urka nkahayto edayso ogaado yalata waliba leyaa usuuna aana kaata la nhayne uur sheyfiyaawo uri afanduri ili afanduri yaane ersaagna diidi ou i geeba nkunduraana may an roono inii usukafiyaa wadaw adataawyaas waliba lata iyana aw dhaawlayba buuhe isbitaal maseeto irbad i kaniina aspir biska aruurido markaasaa usuun waliba leeyahaa in la jeedo ka suwaay aagilma ee rab i isweynana gooni sheewaa ariiray cudurkun arantiis isbitaalka weyntaa aqlagaa ka nagoy waliba letaa iyana nka jawaabase aw dhaawlayba buuhe isbitaal maseet aana hela ana aw dhaawlaymi ihi aana hela ana aw dhaawlaymi ihi haa macnihii waliba letaa ilko iligow ii abtisarowley ama kahaayan markun waliba leya usheesta qaabkii oon qaadeen waliba ahaa ana kaartan ana kaatlan hayne ur sheyfiyaawo uri afanduriyane ersaagna diidi owigeeban hunduraane mayn roono ini kafiyaa wadaw adataawyaas markaasaa aw dhaawlayba buuhe isbitaal maseeto erbadii kaniina asbir miska aruurido suun waliba leeyaa in la jeeda ka sawaaye aagilme erabiis weynana gooni sheewaa ariireeyay cudurkuun arantiis isbitaalka weyntaa aqlagaa ka nagoy yan waliba letaa aana hela ana aw dhaawlaymihi ileys cudure badanyi wabaai iliigo abtasarowley ama kahaayan markaasa waliba ka gabagabeeyey eriday tukulaagaba usa afar idimaad ka edeegadooba ilaahay siiyey edab duraada usla taagsidi may haye markaasa iyana waliba lataa aadis la aadis ila meel dheerkin aragto lay usuuna ku haytay aadis la aadis hortiisna u buraa ka maada cajiib meelisa iyo ka gudubaana suugaanta geeka mike lambar lama has he is forbidden himself iska mamnuucay naftatiis all the food is raashinka dhan he likes usa jeelay or bonaytow has he forbidden usa himself iska mamnuucay all the food is dhammaan raashinka he does not like usa injeelayna has he usa lost iska ku guhay ama dhumiyay weight a ulays macnihii miisanga ku guhay or not but iyo lafada intiniskiira has he forbidden himself all the foods he likes or has he forbidden himself all the foods he does not like has he lost weight or not but said
What did he hide usumay gari under his desk misk sheimay hos gari when madi the writer lanka korag visited himself a him us CR the lanka korag yesterday shalay. What did he hide under his desk when the writer visited him yesterday? Lambar afar. Did the parcel borsada contain kakobanta chocolates and sweeties ma'amaang e shokolatoing ya kakobanta? Or did it contain biscuits mise buskuda kakobanta? Did the parcel contain chocolates and sweets or did it contain biscuits? Lambar shang. Why did Herbert say Herbert maing eri that he had to reward himself occasionally in timarakar naftis us Israel giri because why did Herbert say that he had to reward himself occasionally because composition waliba urinti elere write oral carry two or three sentences lama amasid jumladood or using adigo isticmaalas the ideas given below fikrada hoos la kisi adi iskirti la koofade sidii fadaas in iska kir I invited an waliba asumay a friend wadaaya sooraday to wadaaya sooriyan to dinner asha macni intii us ila ashay expensive restaurant maqayad qaali a good meal cunto fayla asked for waliba warsay the bill not enough money borrowed waliba amaasaday samhaano ya amaasaday from my customer tiday selena waliba lena I invited a friend and waliba casuumay wadaay ama saaxiib iyo sorry ama casuumay to dinner casha intii usi ila cashay an expensive restaurant maqayad qaal ah ya ka casuumay with a good meal oo cunto fayla leh ha and I asked for waliba na warsaday the bill not enough money bilki ya warsaday maadaama beesa ka filan wadan and I borrowed waliba na amaasaday some ama he record ama he borrowed some from my guest martiday ya ka amaasaday I borrowed yalata letter writing warqad sida leen goro how to begin sida leen bilaabo ee letter warqad if you are writing to hadii adan goro hayt a person of you do not know adan kasan very well hadii ad warqad an goro hayt lang adan kasan you should begin waliba ka bilaawo se as follows sida dareerta waliba leta dear Mr. Brown dear Mrs. Williams dear Mrs. Smith always put dhika la kari markasta a comma shall reba dhik ama comma wala linka saw dhik after the name maga ka ba'dashe oo baada qofka sifayla inyanka saan sida yaan ka qoraas warqad ciwaanshe exercise layli how sida would you begin ada ka bilaabo fadhi a letter warqad to daraasa your sister walaala your friend bill widaika bill your employer shaqaalayaaga employee shaqaalagu employerna shaqaalayaagu your old headmaster maamulaaga hor hagadi warqada key structures waliba furayaalka dhismayaalku what happened my d key structure 76 for a dismayed ka todobaatan illi iya ka aragti what happened weli lijeede simple bastin ismaadaama una erni bugun waliba cashar jay ka saabsanya simple bastinis iya ka dhisanya study baroy la kari these sentences jumladoogun baroy kari fulisi taxadar leh baroy the verb is fi'ile in italics offer to if if to kajar tell us waliba nin sheegayna what happened oo eh waladi oo eh simple past tense I got on and waliba ha koray the bus kuriyeeriga ha koray and sat down wana fadhedi arag waayte I got lama jumladoodu I got simple past you satna simple past you the magazine journal ka I ordered journal ki ana dalbadi was sent to waliba lendiray the wrong address cinwaanka qaldan ama addresska qaldan la lendiray meelugna lama past ya taala ordered I sent a fire daba broke out kukahi ama kakahi in our town billet king recently the one to an alleged factory warshad billering was burnt iyo gubati to the ground dhulka galay markuu victory waliba leeray warshada leeray victory na waliba leeray guulo leeray
factory markii warshadii ay tooli balin hingaadiyay ama leen ragaadiyay F A C T O R Y markii ay guule atana V I C T O R Y inis ayna iska galadnay may weeli ana damiin hada jari waliba maadaama damiin ana aha waliba faday ereyga anti suqnaada exercises leeli underline hosta kaxriiqa la ka eri the verbs ficilla in the passage kormeeda ka jara they tell us si yo nin ka sheegan what happened wali d oo ah simple past tense b give si yo la ka eri the correct form qaabka saxda ah si of the verbs ficilla in brackets oo goobo goobo ka jaran do not refer to read in ninka kanaga to la ka eri the passage kormeeda until you finish intii aad ku dhamaayas the exercise leeliga give CL carry the correct form qaabka saxda ah si of the verbs ficilla in brackets oo goobo goobo ku jiraan do not refer to create in ninka kanaga to la carry the passage kormeeda until you finish intii aad ka dhamaayas the exercise leeliga my friend saaxiibkay herbert has always markasta been fat kulu saada jari but lacking things waliyaabogi get meele ah got iyan bedelaan waliyaabi yaa isbedeli so bad recently dhawaantun that he decide meele decide awali banka bedelaan decided bastia ku elan intii usu go'aansaday to go on a diet intii usu ama cunto qaasi leh he began meele ah waliba begin ka bedelaan began he began waliba bilaaway his diet cuntadiis qaaska ah a week ago todobaad muddo la karoogo for the first of all madin correct he write meele waliba bedelaan he wrote waliba qore out a long list dheera qore of to go on a diet of all the food is afwan waliba qoray list dheer oo cuntadi which were forbidden mamnuuc kahay the list include meele waliba ka bedelana included waliba kamid hayay most of the things waliba ka jaray dhammaan raashinki herbert lafis herbert usujeli yesterday shalay I and a bay meele may ka bedelana paid I paid for I paid him a visit and a shalaya siyaaradi I ring meele ah waliba ring ka bedelana rang I rang ani waliba ka garaacay the bell gambaleelka aan not surprised meele waliba ka bedelana was not surprised maana malayaabna to see intii aan araga that herbert was still so fed as ever sidii wali shaybu usan kulu saada jaray he lead meele let yan bedelan he led me waliba in waday into his room min shay ama qol shay and hurriedly si degdeg ah hit meele hide my hide meele hit yan bedelan waliba qariye large parcel borso billering under his desk miss ka sheegali it was obvious iska edaiti that he intii us impress meele waliba lana impressed wali okay or underer when maddi I ask meele ask waliba ka bedelani I asked him and worsedi what he was doing wala usu subiyay he us smile meele smiled a mosedi guiltily si dembile dembilil nimale hato and then ka badashe but mis bedelas sidi lindafe the parcel on the desk porsedin mis ka sari he explained us waliba sharxay that his diet anti macmacaan shay cuntadis qaaska ah b meele waliba b ka bedelani was strict at kaiti that he inti use have to male had to yelena had to reward himself occasionally inti use scrolli karay then ka baadasha he use show male show it yelena he showed me wali bay to say the contents wala ya carbonite of the parcel borsada it contained male it contained wali ba carbonite five large parts of chocolate shan hirma ama shan dersin oh chocolate and three bags of sweets is the borsa yar yar oh chocolate macmacaan special difficulties waliyaaba gaaska adag verbs often confused ereyo ereyo badana la ku wareero rice wali buu habiyo and rice i habaho habiyo i abaho study baroy this example is to sell you kun baroy that boy kurikas always markas rice wali buu habiyo his hand galantis habiye when maddi I ask ana warsada equation su'aal maddi ana warsada ardayda tusaalaato us galantis ha teege habiye galanta ma habaaso habiye that shelf iskafaaladaas ama bastoodas meelo buugaagta la saaro ama dukaame xataa caanada iyo bagaashka
That shelf iskafaaladaas ama bastadaas was too low 88 young horseit. So sidaas tartiye we unraised habini it ear a few inches walago inje eh. Taa ka hato ya koraan bini. Heavy rain is Rob lihedle have raised ya habien the level. Waliba robab ka lihedke li habien the level a county of the river ubiga this year sanadkun ubiga meelika ekay waliba korhan gaad siyey probably hedli always an markas rise waliba habahay firi habahaw matun at 6 o'clock tumila masa after the concert riwayadda ka baadisha everybody qof kast rose habay and collabed wana hanshabdow ifuri isla jarang The sun irid has just risen hatta habati. Lay ya bradan. Steady baroy la carry this example is tusaale halkum baroy. Lay dikow ya tan hora tan damben yaalow i dikow. Lay dik la carry. Ama lay sidii aad tar fadaas lay dik those parcels. Jawaanadaas ama boorsooyinkaas waliba dhikaasi on the flower dhulka dhig ama dhallaawta dhig please fadlan where is my bag my book oo ka buugay I lied and waliba dhikay it buuga baasta jeelaayo on that shelf bastoodaas ilintiya wasaari ama minta agoo waliyar ka hor muddilka rooga haven't you lied adama dhigna the table miiska yet miiska walima dhigna miya It's nice failata to get up until laka in the morning hirabang until laka failata. But lakin it's nicer waliba kusi faile to lie inti liskiyala in bed sarirta inti iska liskiyalo faile. Saas haat iska marki adalata. I lie an waliba Afwan otantaw. I lie an waliba yale in bed sarirta yala. Till 10 o'clock until kudero my I lied to I lay an oliba yale bed sarirte till inti 10 o'clock tumanka ama afarsa last sunday morning ih dilada firabnamad the children awlada are playing a game oliba delo hayna game they have all just lying on the grass damanti hata iska koryalan dulka jifan beat e win ya baradan beat waliba tumow win waliba guleysidow study baroy la carry this example is to salo in kum baroy arsenal kooxda linka saw arsenal beat waliba tuntay ama garacday manchester united ya garacday last saturday ee dilaa dhaafi ha Arsenal won Arsenal la guuleysatay the game. Haanin waliba laha Manchester United beat Manchester United ya waliba garacday berk ka tuntay Arsenal. Last Saturday hadi la dhaafi. So sidaas tartiye Manchester United won the game. Ciyaartu Manchester United ya ka guuleysatay. Ani Arsenal taageeray kanina akorjeeda. Exercise lately. Choose to rail carry the correct verbs fi'les hade in the following sentences jumladu hadareeran ko every tankowad aniska leh every body of cast rised habbi wa mr rose habahi when madi he entered the room qolka galay wali balana every body of cast rose habahi when madi he entered the room us qolka galay number 2 i have been an a lying wali bayaliya wali badkaya msil lying take other than la madan here milun for half an hour adil ko fade number 7 mrs jones mrwe jones light mian se lay the table before the breakfast miss dikti am se yali number 4 urad hortiye the airplane the yard the rice habatiya mrs rose wala biya mrs habat habidiya mrs habati into the air hooda number 5 i am not very good at cheese and habitka ya afwan meelun ereygun galad intiyan aan sheegan mal hebed ma ciyaar kamid ah afwan
waliba karaa la gareeyay casharki hore chest iyo galadi ciyaar macnihi la safadaw. I am not very good at chess an ciyaarta linka saw chess ma ka faylihi. He always is markas the winis guulay sida wa misa beats garaa imi an Lamberly, did you are the win ka guulay sida misa beat garaa di or loss askat ya warsadi. Reward for a virtue. My friend Harper has always been fat, but things got so bad recently that he decided to go on a diet. He began his diet a week ago. First of all, he wrote out a long list of all the foods which were forbidden. The list included most of the things Herbert loves: butter, potatoes, rice, beer, milk, chocolate, and sweets. Yesterday I paid him a visit. I rang the bell and was not surprised to see that Herbert was still so as fat as ever. He led me into his room and hurriedly hid a large parcel under his desk. It was obvious that he was very impressed. When I asked him what he was doing, he smiled guiltily and then put the parcel on the desk. He explained that his diet was so strict that he had to reward himself occasionally. Then he showed me the contents of the parcel. It contained 5 large bars of chocolate and 3 bags of sweets. And Rabta had the gay curita dintaho, a sharky contong eco what Oriwanshe a reward for virtue. Practice and progress new concept English book may lung yen in Kadena. A sharky marwal bolibas in good BAE or chase in Kadegasana, Ustad Adam increase. Oh, garab kasiyayan rabul isika sako baada maalimintan nabadi wal barashod jir. Teacher is peace laughing party. Adi sing talay to salan ng haitang wali bani hani kalari rekortana email ka adres jay usayi adaminkris@hotmail.com. Naftay naftin wali bandir dar may rabu ko absin tamay wali damantin wali baka wada jarne. Safka dair uggeri da amal kana ilahi dirtis ang gawai may wali kanodan ama falasi dalatis ilahi arguhay. Naftu wali nisi di bilay mamal sine ashar kung ashar ki hig kor hob nana shal gadona. Inshallah balantayn wali bu arday jannatul firdaws.